Salaadiin Cuqaal wax garad iyo aqoonyahan ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Berbera ayaa si weyn uga soo horjeestay deegaameyn cusub oo laga bilaabay deegaanka Ciil Garde oo masaafo kooban u jira magaalada Berbera. Waxaanay Cuqaashan iyo Salaadiintan iyo wax garadkani baaq culus u soo jeediyeen xukuumadda sare ee Soomaaliland iyagoona ugu baaqay inaanay marnaba ogolaan doonin in deegaankaasi Ciil Garde oo hore uga dhacday shaqaaqa 2016 in deegaameyn cusub laga sameeyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in habeenkii Khamiista ee bisha ay ahayd 16 in laga soo xiray deegaanka Ciil Garde shakhsiyaad ka sameeyay beero iyo goobo deegaameysi ah hase yeeshee mar dambe laga sii daayay saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Waxaana odayaashan iyo Cuqaashan siidaynta shakhsiyaadkaasi la soo xiray ku xiriiriyeen wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland. Inaan ka hadlo waxyaabaha cajiibka ee soo baxay ilaa in la soo baxay ee warqadda hoosta ku haysa Muusele ku ogol yahay oo ah in dadka la boobo oo weliba Ciise Muuse la boobo inaan kaqanno abtiga u nahay ee inanta naga qabaa wuxuu nagu hayaa farabaas leenahay. Maanta haddaanay dowladdu soo gaadhin Berbera oo dhulkaa wax laga qabanin wixii dhaca shaqo kuma lihin anagu. Hadhow baa la odhan doonaa odayaal soo ururiya, hadhow baa la odhan doonaa yaa wax sameeyey, iminkaba inanka ahinba qoriga u sita. Halkanoo Ciise Muuse dhammaan ay leeyihiin yuu maanta la qaaday dadkii la xidhee samaystay oo sharcigii loo sameeyey hore wuu jiiday. Isagaa wasiirka daakhiliga, isagaa wasiirkii amniga, isagaa meel kastabaa waxaan uleena Muusow, dee haddaanan qabanaynin wixii qalad ee dhaca maad meesha u dhiibtid isaga. Hadduu kala bixi waayo dee waanu isnaqaanaa, Soomaaliya way isnaqaanaa. Arrintaaga Ciil Garde ee inaa uu ka talinayo wasiirka daakhiliga oo idin reer baanahay waa mar labaadkii Ciil Garde meesha layada bahdoonna isagaa yidhi Xasan Daahir yaa degaya halkan meel aanay shaqo ku lahayn. Waxaanu ka hadlaynaa anagu meesha la yidhaho Ciil Garde ayaanu ka hadlaynaa, berigii hore nimanka lagu xirxidhay meeshaasaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye meeshaasi qoraal bay leedahay, qoraalkana waan u keeni doonaa dowladda. Qoraalkay leedahay waxa weeye meeshaa habar jeclo waa daaqsin, waa daaq. Deegaan kama aha, Berberena kama aha, xeebteedana kama aha, soomaad garan. Meeshaas waxa weeye guri Ciise Muuse wax laga dhisana raalli kama nihin. Waxa weeye ninka doonaya inuu dhisto yaa dee waxa weeye ha ogolaada meeshiisa la dhisto, aynaba haddaan dhisto miyaa la ogolaya maanta? Layma ogola, soomaad garan. Nin walba meeshiisu joogaayo deegaan ka yahay daaqsin kula daaq ula dhulka waa ka dhexeeya dadka, soomaad garan. Daaq mooye deegaan kama ogolin, beerna kama ogolin, guri laga dhisana kama ogolin. Waxaanu leenahay taanayna kaahin baa ka dambeeya. Nimankii la soo xirxiray isagaa sii daayay wuxuu doonayaa inuu dadka isku dilo. Madaxweynaha waxaanu leenahay saaxiibka hadee wuxuu doonayaa inuu isku dilo dadka waxa anu waxaan ku jiray guddidii hawsha u xil saarnayd Berbera. Waraaqaan lanoo qoray dowladda waxaanu shuruud la galay meesha ayaa ka mas-uula, mas-uuladda ayaa qaadaya meesha wax laga sameeyey la dhisay sharci darrada lagu dhisay. Damaanada waxaa qaaday horta xukuumadda qaatay, waraaqay noo qoreen, waraaqay gacantan ku haynaa annaga hayna inaan meesha wax dambe laga qaban karin, dhisna laga samayn karin, tallaabo dambena laga qaadi karin. Dowladda qaatay damaanada, waraaqihiina waanu haysanaa. Taasi saasay ahayd. Imikana waxaanu leenahay adar meeshaasi waxa weeyaan maaha meel degeena, maaha waa meel laysku qabsaday, waa meel laysiga hor yimi. Imikana waxa weeyaan waanu kasoo horjeednay cidna waxba kama samayn karto, cidna waxba kama samayn karto. Waxaa leenahay cidda hawsha ku jirta waxa weeyaan waa cid nabadgelyada Soomaaliland wax yeelaysa. Bara saabka gobolka Saaxilna waxaan leenahay hawshaadi waad qabtay. Maalin walba waxaa lagugu soo qayliyaa arrintaasoo kala sida bahdoon oo kale. Mas-uuliyadda cidda adiga ka mas-uula magaaladii, haddana waxaa dhacday gacan dhaaf dambe inuu dhacday in meesha lagu beeray kay fara badan, in laba in kun geed oo dhamasa lagu beeray, in beera laga sameeyey,
dadkii markii la soo xirxiray haddana wasiirka arrimaha gudaha ayaa si toos ah u soo fargeliyey dambiilayaashii na sii daayey. waxaan ka hadlayaa anigoo ah suldaan cabdisaciid cali deegaanka ceergadi uu hore uga dhacay heshiis lagula heshiiyey inaanan daaqsinno ina deegaan laga dhigi. maanta iyadoo awood lagu sii daayay raggii hore ee lasoo xirxiray lagu soo xirxiray meesa, waxaan leeyahay xukuumaddu iyo deegaanku iyo dowladda hoose iyagaa mas-uuliyaddaa leh. ha laga daayo mana ogolaanino, waxaan ogolahay maaha. soo madgal waa iska horkeen beel dhexdeed iyo deegaan cusub oo la bilaabayo. waxaan nahay odayaashii deegaanka berbera, deegaankan cusub ee laga bilaabayo xeebta berbera ee bariga ee ceel gardi ee xidhnaa ee hore la isugu laayay ee dhibaatadu ay ka dhacday inay ku xirxiran yahay in mar dambe arrintaa la farageliyo oo xeebta deegaamays duulimaada lagu sameeyo. ma ogolin ee iminkale raggii loo soo xirxiray laga sii daayay. iminkale waxaan u leenahay inay kaahin qabyaaladan tooska aad waddo laga jooji. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.